halkan waxaan ka warbixinayaa degmada Samoonaag anigoo ah dhiyoogii degmada Samoonaag waxaan ka warbixinayaa sidaan gudoomiyahan gobolka bariga u soo wada shaqeynay iyo in waxyaalihii noo qabsamay intii gudoomiyaha gobolku joogay waxaa noo qabsamay horta dugsi hoose dhexe waxaa laga dhisay oo gaas ah dugsigii sare ee degmada oon horow lahayn dugsi sare oo degmada ah asagana dhismihiisi wuu dhammaaday waxaananu filaynaa in sanadkan haddii ilaahay dhaahdo uu furmi doono gudoomiyaha si wanaagsan ayuu noola shaqeeyey kormeerro fara badanna wuu nagu raacay wuu nala soo maray xaaladda uu nala soo ogaaday dhibaha jira iyo xaaladda degmaduba siday tahayba kormeerro fara badan buu ku soo maray marka gudoomiyaha hore ee gobolka murado jeex master xuseen aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa howlihii uu nala soo qabtay iyo sidii uu noola dadaalay gudoomiyaha cusubna isagana waanu u hambalyeynaynaa sidii gudoomiyaha hore aan u wada shaqayn jirnay wanaagsaneed ayaan isagana ka filaynaa inuu noola shaqeeyo waan u mahadnaqaynaa ka horena waanu sii sabootiyeynaa si wanaagsanna uu soo shaqeeyey ka dambena waanu soo dhoweynaynaa magacaygu waa aadan cali ciise waxaan ka socdaa degmada cadaadley waxbarashada runtii maanta oo uu wareejinayo xilkii xuseen gudoomiyihii bariga maroodi jeex runtii gudoomiyahaasi wuxuu ahaa gudoomiye firfircoon oo wax badan lagu xasuusan doono oo aan mar keliya xanaaq iyo hagrasho toona aan lahayn si fiicanna runtii uu noola shaqeeyey waanan ku ammaanaynaa waxa uu isku soo ururiyey dhammaan baahidii taalay degmooyinka degmada cadaadle oo kaliya maaha degmooyinka ayuu soo ururiyey waxaan filayaa in raad la raaco uu kaga tegi doono baahiyaha jira degmooyinka gudoomiyahan cusubna waxaanu leenahay gudoomiye waa kusoo dhaweynaynaa waa kula shaqeynaynaa runtiina waan filayaa in aad xog ka heli doonto uu ka tegay gudoomiyaha hore adigana insha allah ilaahay waxaan ku rajaynaynaa inuu ilaahay kuu fududeeyo muddada aad joogto magacaygu waa cabdiwahaab xuseen ismaaciil waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe qudhacdheer gudoomiye xuseen cabdicawil ayaan aad iyo aada u hambalyeynayaa iskuulkayga oo ah iskuullada sida runtii lagu xasuusto waxqabadka waaweyn iyo horumarsanaanta iyo waxa weeyaan bilicda iyo nidaamyada iskuulladeen waxa weeyaan waxaa la rajaynayay wax farabadan aanu ka hirgelinay xuseen waxaanu ka midha dhalinay boolasigiisii ahaa booqa dugsigaaga in nidaamka iskaa wax u qabso oo uu macalin isagu noogu ahaa aan ku hambalyeynayo layahay jasaakallaa khayr xuseen waxaan ku xasuusanayaa kormeerkii joogtada ahaa oo waxa weeyaan iskuullada in kormeerku ay dee mar walba nala joogaan oo ay wax weeyaan waxaabi aan u baahnayn ay nagala qabtaan waxaan ku xasuusanaynaa isaga iyo gudoomiye ku-xigeenadiisu mar walba ciddii ku-xigeenu ah mar kasta in ay nagala qayb qaataan waxa weeyaan howlaha maalmeedka dugsiyada waxaan leeyahay ilaahay ha ku barakeeyo jasaakallaa khayr wixii aad qabatay waxaan kuu rajeynayaa meel meeshan ka sarreysa inaad qabato xil weyn baan kuu rajeynayaa mustaqbalkana waxaan kuu rajeynaynaa inaad waxa weeyaan wax badan aad waxa weeyaan gaadho oo dalkaaga iyo dadkaaga sida daacadnimada leh aan kugu baranay ee aad noogu timid ee aanu kugu jeclaanay ee aanu kugu jeclayn inaad waddankaaga ugu sii shaqayso meelo kale oo fara badan aad waxqabad fiican oo la taaban karo kii aanu kugu baranay oo kalena kugu baran doonaan sida runtii cabdi biskud oo in badanna macalin ahaa isagana waxaan u aqaanaa nin karti badan oo geesiya oo haladayga oo aada iyo aada u firfircoon saaxiibkii cabdi biskud waxaan leeyahay gudoomiye xilka allah kugu astro waan kula shaqaynaynaa waan ku garab taaganahay anigoo ah macalin jaamac cumar cabdilaahi kana mid a macalimiinta ka howlgasha dugsiyada ee sheekh cali ibraahim secondary school iyo dugsiga sare ee faarax umaar secondary school xuseen food cadee ayaan run ahaantii marka hore halkan kelmad sabootina iyo duco baan uga dirayaa xuseen food cadde runtii waxa uu ahaa hogaamiye hal adayg leh hogaamiye dulqaad badan runtii waxa uu ahaa gudoomiye dadka isku soo jiida gudoomiye dadka isku wada tix yaroon maalmo uu maxaaday ka xadhiga ka jiraayey dugsiga hoose dhexe ee sheekh nuur dayr lagu soo wareejiyey dayactir maxaaday lagu sameeyey runtii aan maxaaday maalintaan niyeystay inaan u tiray laakiin aanay suurtagelin horumar waxbarashada hilaaco bildhaamayo dugsiyadii dunsana dib loo wada dayactiriyo waxbarasho taam loo taya le degalka soomaalilan ka tisqaadoo taabo gashay gudoomiyaha cusub isagana waxaan leeyay gudoomiye naga fog mu ahayn macalin buu ahaa maamulna uu ahaa waxaanan isagana ku soo gebagabanaya ilaahay xilkaa ballaadhan ha ku asturo